شيخ جامع يوسف محمود oo ka mid ah culimada magaalada Cayri Cabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa deeq raashin u qaybiyay qoysas danyar ah oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Cayri Cabo. Deeqdaasi oo loogu talagalay inay qoysaskan danyarta ay ka faa'iideystaan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa sheekha u soo wakiishay dad muxsiniina. Waxaana ugu horreynba munaasabadda qaybinta deeqdaasi uu Sheikh Jaamac Yuusuf Maxamuud ka warbixiyey tirada qoysaska deeqdaasi ka faa'iideystay iyo muxsiniinta soo baxsatayba. Awalan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore wax kastoo aan haysano ina siiyey insha Allah. Waxaan halkan isugu nimid maanta deeqdaas raashinka ah ee halkaa ka muuqata oo inooga timi walaaliheen muxsiniin ah oo reer gadar ah insha Allah. Marka walaaliheen baa soo bixiyey deeqdaasi waxay ahayd insha Allah isoo gaadhay aniga laygu soo hagaajiyey. Waxay igu soo hagaajiyey qof walaalkeena oo reer Cayr Gaaba sidaa daraaddeed magaciisana ka gaabsaday in la sheego insha Allah. Marka wuxuu ka keenay oo u soo dhiibay deeqdaas walaalo reer gadara. Marka waxaan sheegaynaa walaalahaasi waana soo gaadhay deeqdii annaguna sidii loogu talagalay baan u bixinay insha Allah. Waxaan ku bixinay dadkii ay ku habboonayd oo ah dad masaakiina oo u baahan arintaas xilli yacni xaasxaasiya oo xilli Ramadaan ah. Marka waxaan leenahay jasaakumullaahu khayr wa jasaa, Ilaahay ha idinka jasaa imariyo insha Allah. Deeqdaasi isoo gaadhay waxay ahayd $1,000 bay ahayd. $1,000 waxaan ku soo bedelay raashin baan soo siiyey. Raashinkaasi waxay u gaadhay 18 qoys. 18ka qoys waxay u qaateen min 3 nus oo kala jaada, nus bariisa iyo nus daqiiqa iyo nus sonkoro insha Allah, caagad saliida 3 kilo oo timira iyo nus kilo shaaha insha Allah. Intaasay u gaadhay annana waa soo gaadhsiinay insha Allah. Waxaan leenahay iyagana jasaakumullaahu khayr wa jasaa. Waxaa iyaguna dhinacooda deeqdaasi ka mahadceliyey dadkii ka faa'iideystay oo sheegay inay ku soo beegantay waqti ay u baahnaayeen iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Muxsiniintan deeqda noogu soo deeqday waanu u mahadnaqaynaa reer Gadara iyadoo aanu qaadanay nus bariisa iyo nus daqiiqa iyo nus sonkora, caagad saliida iyo nus kiilo shaah madowa, 3 kilo oo timira deeqda waanu qaadanay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ummadina soo gaarsiisay. Walaalaheena deeqdeena siiyey waanu mahadnaqaynaa, waynana soo gaadhay waanu qaadanay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa muslimiintana siiyey raashinkan 3.5 iyo caagada saliidda ah 3 kilo ee ah timirta ah kiilooga een ah shaah madow ah. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, kuwii keenayna waa mahadnaqaynaa iyo halkii ay ka timi. Sheikh Jaamac Yuusuf oo soo gaarsiiyey deeqda jooga si wanaagsan baanu ku mahadnaqaynaa wixii soo dhiibay oo Gadara. Waxaan raashinka ka ogan yahay 3 nus, nus bariisa iyo nus daqiiqa iyo nus sonkora, caagad saliida 3 kilo oo timira, nus kilo shaaha, kii soo dhiibana Ilaahay ka jaaso mariyo, kii ugu soo dhiibana Ilaahay ka jaaso mariyo. Yunis Sheekh Axmed, Star TV, Cayri Cabo.